casharkeena afartunaad waxaan ku bari doonaa sheet optionska to hide a grid line si aad u qarin lahayd xariiqaha dhexmara excelkaaga. Open soo furo mar koowaad excelkaaga soo furo, then deetana waxaad isticmaashaa page layout tabka tag ama kiligareyso meesha kuqoran tahay page layout. On the group call it the sheet options. Markaad dul taagan tahay ama waxaad dul tagtaa gruubka loo yaqaano sheet optionska, then deetana meel tig saaran tahay ama saxniin saaran yahay oo ay ku qoran tahay view ayaad kilig siinaysaa. The grid line xariiquhu will hide waxay noqonayaan kuwa la qariyey ama kuwa qarsoon. Excelkaagu marka sidan soo furti ay u qaabkan yahay, waxaan rabaa inaan qariyo haddaba xariiqahan. Waxaad tagaysaa waan kuuri page layout tabka, waa kan page layoutki. Waxaad ka tagtaa waan kuuri sheet options groupka loo yaqaano, waa kan sheet options meel ay ku qoran tahay waan hayaa groupka. Oo waa xariiqa laga bilaabo ilaa xariiqa ayaa laysku dhahaa sheet options. Haddaba waxaan ku dhihi waxaad saxniinka ka qaadaa ama tigta ka qaadaa meel ay ku qoran tahay view, waatan viewdan ka qaad. Dhammaan xariiqihii dhex mariyay excelka toos ayaa laga saaraa. To unhide the grid line, si aad uga dhigi lahayd kuwa muuqda grid line-kii hadda aan qariyay ama xariiqan hadda saaray saan u soo muujin lahaa, open your excel soo furo excelkaagii, click page layout tab. Waxaad kilig gareysaa page layout tabka, click deetana waxaad ka doorataa the view grid line will appear. Waxaad kilig gareysaa meel ay ku qoran tahay view the grid line, marka grid line-ku will appear way kuusoo muuqan doonaa. Bal ila fiiri, haatan xariiqihii waan qariyay oo page-kii ama spreadsheet-kii sidan ayuu u eg yahay muuqaal ahaantiisa. Page layout imo baan kuuri, sidii hadda waxaad tagtaa baan kuuri sheet options-ka groupka laysku dhaho. Waxaad tigta ama saxniinka saartaa meel ay ku qoran tahay view, si toosa waxaa lagu soo celiyay warqadihii xariiqihii dhex mariyay sheetkayga. To switch a sheet direction, si aad u beddeshi sheet directionka ama jeeda sheetkaaga, open your excel excelkaaga soo furo, click page layout tab. Waxaad doorataa page layout tabka the group called sheet. Markaad joogti groupka loo yaqaano sheet optionska, click waxaad kili garaysaa switch sheet meel ay ku qoran tahay the direction. Haddaba jihadu will change, waxay noqon doontaa mid la beddelo, ayaa rabaa inaan beddelo. Waxaan rabaa nambaradaakan u taxan 1 iyo 2 ilaa 100 ilaa 1000 sii socda, baan rabaa inaan wareejiyo dhinacan aan soo dhigto. Marka maxaan sameynayaa? Soo furo excelkaagii, automatically home tab ayaa ku dooran. Marka waxaad aadaa page layout tabka, markaad joogti sheet options aad groupka laysku dhaho sheet options. Markaan joogo waa kane, waxaan ka dooranayaa ama kuuri meel ay ku qoran tahay halkan oo ah sheet right to left, oo loo yaqaano switch sheet, meesha laga switch gareeyo sheetka. Click baan siinayaa si wacan ay fiirso maxaa dhacay. Halkan baa lambaradii wareegan, waa arkaysaa 1 iyo lambaradii oo dhan halkan bay wareegeen, halkanna bartaa bannaan bay noqoto. Sidoo kale xarfuhu xaggan bay kasoo bilaabanayaan, xaggan ayay kasoo bilaabanayaan. Dhammaan waxaa iyagoo dhan walay kala jeediyo, oo waatan a b c d e f, xaggaasi soconayaan xarfihii, nambariskiina xaggan bay ku yaallaan. Oo maxaan sameeyey, directionka ayaanu kala wareejiyey. Haye, haddaan rabo inaan sidoo ku celiyana, sidii oo kale soo furo excelkaagii, page layout tabka tag, halkan ku qoran tahay sheet right to left, kiliksi. Markaas si toos ah ayuu isbedeli doonaa, nambaradiina caadi bay noqon doonaan, xarfihiina saasaa lagu taxayaa, oo tooska dhinaca ayaa loo arki doonaa. Halkaa ayuu nagu joogi doonaa insha allahu tacaala. Waa inoo iyo casharkan iyo casharka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.